بسم الله الرحمن الرحيم مروحي نمر سي ان تساله اني اللي هي صدرات وحن بلاوه انه وحن لهدو simultaneous equations سليغده ودا جيره وحن سو قادنا linear equations هذا كو مو linear equations كو وحن لهدا simultaneous linear equations او يعني وحو كي هره كغه دوان يهي وا اسليغ لبا دورسومه كو جيران او linear كايغ استجبارك هو وان كانيغ استجبارك هو وان سادرد وا linear لكن هو simultaneous لبا دورسومه كلا دوان با كو جيره ان اغ سي واي با كو جيري كرا فور يو ان وحا كو جيري كرا ال اي ام با كو جيري كرا اي بي با كو جيري كرا اد ان وي ان لبا دورسومه او كلا دوان مر هدي كو جيران جبارك ان دور لبا دورسومه وان يهي it seems to be simultaneous linear equation way isleegada wada jir weeyaan hadaba isleegada wada jira and illusion haba lagu shaqeeya substitution baa laga shaqeeya elimination baa laga shaqeeya comparison baa laga shaqeeya by graph baa laga shaqeeya by matrix baa laga shaqeeya bal wixii kulba suurta gal noqdo hadii la ilaahay ayman ku shaqeeyno and imika keenna substitution method baa baan kaga shaqeeyna waxaan kaga shaqeeyna hadii la ilaahay substitution method balada wabka isku bedelka weeye labada doorsoomo mid kood baa soo qaadanaya labada doorsoomo mid kood soo qaato subject formula laga dhigaya meen subject transformation formula ayaa soo qaada ama ay subject formula laga dhigaya ama way da subject formula laga dhigaya labadii doorsoomo ayaa isku mid laga dhigaya ama ay siyaaga sabalka wada dhigaya ama way way wada wada dhigaya way dinka labadii kala duwan balse hadda wax weyn select tahay inoo soo qaado en waxaan soo qaadayna select ina laba way dan subject formula ka dhigayna waxaan la dhaa form equation 2 form equation 2 find y or find or make y subject formula find y select ina no soo qaad waxaan la yaa 2x plus y equal 7 wariyade y was subject formula ina dan maxaa dhacaya way la waxaan inuu maadaama subject formula tahay isugintii kala guinta horta laga wada jiray tuuga bin soo wada jirayna tuuga ayaan soo wada jirayna waxaan leenaa y equal 7 minus 2x this is equation 3 whatever imka wayda qiimeyga weyn haysana wayda waxaa lagu helaa 7 laga jaray 2 lagu dhuftay x ama 7 laga jaray 2x wayda qiimeyga weyn laga dhameystiray selective koobaan selective laba waynu habaynay oo waxa wayda subject formula ka dhignay select as the haban ka samayn select code bin ku noqonayna meel kasto ay way taala maxay u dhignay leen way doonay hasanay ma kan 7 minus 2x bin hasanay meel kasta oo ay garan saay way do taalo waxaan dhignay 7 minus 2x waxaan leeyahay hadaba from equation 1 from equation 1 substitute substitute y for 7 minus 2x meel kasto y waydo taala maxaan dhigayna 7 minus 2x baan u dhigayna 7 minus 2x baan u dhigayna hadaba select tiri code ma soo qaad waxaan haysana 3x minus 2y equals 0 baan haysana halka y waydo taala maxaan dhigayna 7 minus 2x okay 3x minus 2 times 7 minus 2x equal 0 anyway equal 0 anyway 3x minus 2 times 7 minus 40 minus 2 times minus plus 4x equal 0 collect like times yeah like times 3x yeah 4x were well, like times one like signs we should take here 7x minus 14 equal 0 hala waxaan u soo baxay slack linear ina soo baxday and hal doorsoomana ku jiro the x span doonina soo minus kine go le ciye marka waxaan lanaya 7x equal 14 ama wasi ka hadaan u dhigno 7 ku markuu 14 ku markuu wareego
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.